wararka idaacadda Simba ay ka helayso magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Midowga ayaa sheegaya in guud ahaan maanta magaaladaasi laga diiday in wax lagu iibsado lacagta shilinka Soomaaliga ah haba ugu badnaadeen suuqyada dhinaca maamulka galmudug ku yaala sababta ugu weyn ee loo diiday lacagta shilinka Soomaaliga ayaa ganacsatada dhanka galmudug waxa ay ku sheegeen in aysan kalsooni badan ku qabin lacagta shilin Soomaaliga oo inteeda badan ay sheegeen in ay tahay mid been abuur ah waxayna sheegeen in taa beddelkeeda maanta ay hirgeliyeen oo kaliya in wax lagu iibsado lacagta dollarka oo inteeda badan ah qaab elektaroonig ah ama EVC loo isticmaalayo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho xiriir ay la sameysay maamulka gobolka Midowga iyo kan degmada Galkacyo waxa u suurta gashay inay faahfaahin ka bixiso ama faahfaahin ka hesho sababta loo diiday lacagta shilin Soomaaliga ah ee maanta dadku aanan wax ku iibsanayn suuqyada magaalada Galkacyo ee dhanka maamulka galmudugga duqa magaalada Galkacyo ee galmudug Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in lacagtaasi laga diiday Galkacyo siiba dhanka galmudug waxauna sheegay in shaqsiyaad doonaya inay dhaawacaan kalena shakina geliyaan ganacsatada Soomaaliyeed inay warkaas soo geliyaan suuqa inkasta oo xaqiijiyay in lacago been abuur ah ama falsa ah suuqyada madow ee Galkacyo la soo geliyay maanta dhinaca koonfur ee magaalada Galkacyo aan wax lagu iibsanayn lacagta shilinka Soomaaliga ah waxana tilaabadan iimaaneysa xilli maalin ka hor ciidanka isku dhafka gobolka Midowga ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro la sheegay inay abaabuleen hirgelinta lacag dollar oo been abuur ah isla markaana suuqyada magaalada Galkacyo ay wax kaga iibsan jireen kuwa oo inta badan suuqyada lacagta ee sarreefka loo yaqaan oo la geeyay isla markaana laga hirgeliyay sidii wax loogu iibsan lahaa waxaana sidoo kale magaalada Galkacyo la sheegay in si suuq madow ah lagu soo galiyay lacag shilin Soomaali ah oo la daabacay isla markaana been abuur ah taa oo dhibaato ku ah dadka adanta yar iyo sidoo kale ganacsiga Galkacyo oo ka soo kabanaya colaad muddo ragaadisay ee magaaladaasi